qashinkii baa dollar wax walba waa dollar waan u waqtinay walaal waan baabanay dhawaaqyadani waxay ka mid ahaayeen qayladhaanta bulshada uu ragaadiyay sixir bararka ku dhuftay guud ahaan dalka oo hadda maraya halkii u sarreysay ka soo yeedhiyey iyo sidoo kale kuwa ay ku soo dhoweynayaan booqashada mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen la taliyaha musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee arrimaha dibadda cabdulaahi daamur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga, marwo faadma siciid iyo mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada u sarreeya ayaa waxay soo kormeereen suuqyada caasimada hargeysa gaar ahaan suuqa waaheen. Waxaan u daaranaa dareen iyo duruf la qaybsiga bulshada uu ragaadiyay sixir bararku. Hooyooyin iyo sidoo kale bulshada danyarta ah ee ka ganacsata suuqyada ayaa mas-uuliyiinta uga waramay sida uu saameeyey sixir bararku. Heer xun uu ka sii darayaa dollarkii, danka ma laha, uma baahna inay shicibka u danayso, iyagu dantood unbay wataan, soo ma garan. Marka dawladda waxaanu leenahay, haddaad danka leedihiin shicibkiina waad u kici doontaan, haddii kalena maanta sii tooban kuuri halkii dollar 10,000 oo shilin buu keenay, 20,000 oo shilin naagta la siiya, 20,000 oo shilin naagta la siiya, maanta 20,000 oo shilin naagta la siiya bii looga dhigaa, maxay siisataa biiba dollara, khudradii baa dollara, raashinkii baa dollara, wax walba waa dollar, waan u waqtinay walaal, waan baabanay, hanalaga jabi dalkeenno isbeddelku gacanteenu ku xidhan yahay, qori qaadan mayno farteennu ku xidhan yahay isbeddelku, codkeennu ku xidhan yahay, aan isbeddel u codayno. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socota xisbiga wadani ee kormeerkani sameynayay, waxaana ka mid ah hadalladoodii ay dowladda sixir bararkan ka dambaysa ee dollarada suuqa ka urursanaysa ee dadka maxay ahayd aana ka naxayn, waxa weyn dowlad matudha ah, waa dowlad manaxa ah, waa dowlad aan agoonta ka fikirayn, waa dowlad maanta dadkeedii cuntay. Dhibaatada maanta taagani waa tii dheriga saameynaysay oo guriga maanta danyarkaay wax dab loogu shiilaa ma jiraan. Sababaha dartii baanu suuqa u nimid, aanu dadka ula dareen noqonayna. Marka bulshada waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay xukuumaddan iyo xisbigan kulmiye heeryadan dutaalla ay iska dul qaadaan una codayaan xisbiga wadani. Baa noloshoodii maanta aan dab loo shiday, duruuftaa taagan waxaa loo baahan yahay in si xilkasnimo ah loo eego. Waxaan aan u aragnaa xisbiga kulmiye iyo xukuumaddii soo iswari inay duruuftan ka kan ee sixir bararka inay ummadda ku eegayso oo ay qaabka ugu baaqaynaa dhibtaa jirta waa dhib Ilaahay qaadi karayo, waa gardaamooyin xukuumadda kulmiye xisbigeedu sababeen, gacantiinna ku cuyilbaxa idinku tashada barteedu xal moodaan iyo xisbigeeduna u aragtaan inuu xal idin yahay codka siiya. Sixir bararku wuxuu wataa musuqmaasuq buu dabada ku hayaa, wuxuu dabada ku hayaa burbur qaran buu dabada ku hayaa. Waxaana si wanaaga annagu waxaanu ku soconnaa rajo soo celintii, xisbigu wuxuu wadaa rajadii buu wadaa. Waxaanu halkan u nimi bil ama laba hadhay dalka inoo ilaaliya dhexda iska xira, fartiinna wax ku beddelaysaan, maanta fartiinnuba wax beddelaysa, rajadiinna soo celiya. Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, Hargeysa.